Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin meel walbad adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan sameynayaa hilib couscous aan sameynayaa iyo cheese, meatballs iyo cheese dhexda laga gelinayo aan sameynayaa. Gabdho badan ay weydiiyeen waxyaabo caruurta lagu cayilay soo geli abaayo, marka wax fiican oo dhinaca filo caruurta aad ku cayilisiin oo aad u macaan maanta idin wadaa. cheese wuxuu u fiican yahay ilkaha iyo lafaha, calcium uu leeyahay, hilibkana murqo u fiican yahay, borotiin waaye. marka aad u macaan yahay, sameyskiisana aad u fudud yahay. waxyaabo ka kooban yahay waa hilib iyo hilib shishiidka sambuusiga lagu sameysto iyo cheese-ka maxaa la dhaho parmesan iyo maxaa la dhahaa reexaan iyo roodhiga shiidan oo slice-ka ah oo la qalajiyay oo 3 koob 3 loo qaybiyay hal qayb ah. waxyaabaha intusayan waa cagaarkaas la soo shiiday basil iyo cheese-kan waa kana mozzarella-daas dheer waaye aan dhexda ka geliyay. parmesan-ka budada aan ku daraayn waa kana, ama qaybtan isticmaali kartaan sawir dheer ama qaybta caaga ku jirto dheer oo soorta camal u shiidan isticmaali kartaa oo dhanaan. iyo wax yar oo badnayn oo caana isticmaal doona. bahashaasna reexan waaye. cheese-kana kan waa isticmaali kartaa ama midka dheer isticmaali kartaa. mindisaan ugu jarjaranaysaa. waa kaasa jidasa u jarjaranay couscous-kaas. haddii kalena usha dheer asa u jarjaraysaa, dheerkaas u jaraysaa xoogaa yar oo qiyaasa oo ujeeda Soomaha adika jeceshahay isticmaal. hadda waxaan ku daray bahashi cheese-ka budada ahaa iyo waxaan ku daray bareedkii yaraa, hilib rootiga yaraa shiidnaa iyo reexaantii aan ku daray. waxaan ku daray basal yar oo wax yar soo shiilay wax yar si ay uga dhimato maxaa la dhahaa ceeriinka zaa'idka ma jecle. wax yar inaan dabka soo tusaan jeclahay. iyo waxaan ku daray cagaarkii iyo waxaan ku daray wax yar oo tuun ah iyo hal xabo ukun ah aan ku daray. marka hadda kulli waan isku wada qasayaa wixii oo dhan si ay si fiican iskugu milmaan ay u qasmaan. markaas gacantaada waa la geli kartaa haddii aad rabtid aad ku qasan kartaa. markaas marka hadda waa ku koosaya waa si fiican isku dhex gashay iyo wax yar cusbana waa ku daray oo aan ka badanin. markaas hadda waan ku koosaya asagii oo dhan. markii aan wada ku kooso oo diyaarsaday kadib baan cheese-ka dhexda ka gelinaya, ma garatay. waa kana kulligiis waan wada koosay couscous aan ka dhigay. haddii aad rabtid intaas waa ka yaraysan kartaa couscous-ka, haddii kalena intaana ka dhigan kartaa. cheese-ka waa kasaa qaybtii oo waaweyneed oo 4 geeska oo looxa weyn aan kasoo jaray. cheese-ka looxa camal ahaa oo weynaa aan dhexda soo gelgelinaya, ma jeedaa. hadhow way isku karsamaya kulli macaan u noqonaya. waa kaasa saasa u koosaysaa dhammaantiis. qaybta kalena waa kana oo dheerka ahayd ushi isku mid leh waaye. ayaga laba nooc kala sameeyeen laakiin waa iska cheese-kii leh waaye. cheese-kan cheese-ka mozzarella la dhahaa waaye. oo lagu darsado maxaa la dhahaa asigoo la hoolo lagu darsado biisada waaye. kulligiis soo wada dhexgelinay soo ma jeedid. marka hadda waan dhameeyay kulligiis diyaar waaye. marka hadda waxaan shitay waxaan rabaa inaan geliyo ovenka inaan geliyaan rabaa. yaanyo yar oo yaayad gasaca soo gadan kartaa, cabaar dabka keesanaato way gursanaysaa saana ku noqonay, ma garatay. yaanyada ku jirto aan dhahe maxaa la dhahaa dhalada. hilibka waa kaasa korka waxaan ka saarayaa suugada baastada oo suugo dalac bilaasho waaye oo yacni hilib laheenan, because hilib haddaan ku karana haddana hilib kale baan kor ka saaraa may. maxaa la dhahaa hadda waxaan geeyay ovenka 350 oo Fahrenheit iyo 176 Celsius qofka Celsius isticmaalo. waa kana hilibkii 30 daqiiqo camal ku jiray saanu noqdo wuu wada bislaaday. hadda korka waxaan ka sii saarayaa cheese kale aan korka saan uga sii shubay. wax yar oo suugaan waa ku sii shubay intaan cheese-ka ku shubin. waa kana marka hadda dabkan ku celinaya ilaa iyo cheese-ku kaga dhalaalo korkiisa, ma garatay.
jiisaa lagu qasay, jiisaa dhexda laga geliyay, jiisaa korka looga shubay. kaala carag macaan waa kasaasaan kusoo baxay. wax yaroo reexana korka uga shubay. macaan waa caadi ma aha. waxa rabtida ku cuni kartaa ma garatay. marka waa kaasaa hadda dhexdiisaan fiirinaynaa sida uu noqday. marka dhexda laga kala jaro aan rabaa inaan idin tuso. waa kaasaa kansaan kusoo baxay. waa kaasaa dhexdiis ma jeedaa jiiska. kana saan kusoo baxay. waa kaasaa jiiska dhexda uga jiro. hadda ana dhadhaminaa insha Allah. caadi ma aha. macaan caadi ma insha Allah. haddii aad ka heshay videogan like gare, haddii nagu cusub tahay subscribe gare. dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.